madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha caalamiga inay shaqaalaysiiyaan dhallinyarada soomaaliyeed sida uu ku soo warramayo wariyahayaga magaalada garowe inooga soo warrama cabdirashiid bashiir maxamuud. munaasabaddan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay tirakoob laga sameeyey ragga iyo dumarka puntland, gaar ahaan dhinacyada shaqada, siyaasadda, iyo ka qaybgalka howlaha bulshada oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta puntland, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka puntland, golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka, safiirka Sweden ee Soomaaliya iyo qeybaha bulshada. Safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya Andreas van Fekel ayaa waxa uu ka sheekeeyey mashaariicda ay ka wadaan puntland, wuxuuna rajeeyey in haweenku ay door ku yeeshaan doorashada 2019. It was especially inspiring to meet almost 30 women entrepreneurs to discuss loan opportunities via a guarantee program that Sweden is financing yesterday evening. Shalom, how about the government? So don't do matter. Oh, I can't stop. Already, if I understand, we want to see further progress on the bill to ensure that more women are members of parliament. We want to also see progress on the Sexual Offence Act. And we also want to see progress on FGM in this country. Wasiirada wasaaradaha haweenka iyo qorsheynta Puntland oo ka shaqeynaya ururinta macluumaadkan ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay Puntland iyo waxa uu ka caawin doono. Maanta waxaan leenaa evidence si wax u jiraan boor buugaasaa tirakoobay. Ma ahan hadda wixii ka dambeeyo in muran iyo discussion iyo waxyaalo la isku qaqabsado. Waxa weeye wax walba waxay ku yaalaan buugga dumarka iyo halkay kaga jiraan markii la barbardhigo ragga. Markaad aragtaan xilligan hadda ku jirno bejka 75 waxay ku tusaysaa masuur qurux badan oo ah gabdhaha intay ka haystaan shaqooyinka kala duwan. Gabadhii ma soo gaarayso inay noqoto baarlamaan ama inay noqoto wasiir ama inay noqoto agaasimo guud ama inay noqoto business woman. Meelda ay ku barbaraysaa, meelda ay ku dhimanaysaa. Marka waxaan codsanaynaa haddaan nahay wasaaradda haweenka enforcement sexual assault bill-kana in la xoojiyo. Waxa weye waxyaha ugu yaro yar yahay lagabaal yaree weye, laakiin xaqiiqatan markaynu buuggan hoos ugu daadeegno waxaanu ka rabno Puntland particular Soomaaliya waxa weye statistikada guud ahaan baa uga wada shaqeynayaa. Waxaa la gartay gabadha Soomaaliyeed inay ka karti badan tahay, inay ka caadusan tahay, inay uga fiican tahay mujtamaca society-ga ama qoyskooda ama ummadda Soomaali meel say joogaan inay gabadha Soomaaliyeed tahay asaaskii guriga oo runtii kobcisa alaha reerka. Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Camey ayaa hay-adaha qaramada midoobay iyo kuwa kaleba ka dalbaday inay shaqaalaysiiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed halkii ay shaqaale ajaaniba ka keensan lahaayeen dalka dibaddiisa. Tirakoobkaasi waa inuu